xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhowrkii bil ee la soo dhaafay ay wajahayaan cadaadis dhanka ammaankooda ah oo ay saartay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaanada waxay sheegeen in dowladdu ay ka kaxaysatay ciidamadii ilaalinaya in badan oo ka mid ah dood dheer iyo dacwo ay sameeyeen kadibna la meermeeriyey in badan oo ka midna hadda ay xaalado ay wajahayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in qaarkood ay u suurta gashay in loo qoro ciidan aan badnayn oo laba askari ah, haddana meelaha qaar ciidamada aan loo ogoleen inay la maraan sida hadda dhacday maanta. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ku jira guddiga wadahadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland dowladda federaalka u qaabilsan oo ku lahaa shir hoteel u dhow airportka Muqdisho, ayaa sheegay in kontaroolka ugu soo horeeya ee ciidamada nisa ay degan yihiin ee airportka markii loo socda ah oo nawaaxiga isgooyska ku dhegan ama u dhowba ay ka hor istaageen ciidamadaasi una diideen in uu la maro halkaasi istaafkii la socday, waxayna ciidanku sheegay inay haystaan wargelin ah in qofna halkaa uu askar la mari karin. Waxa uu sheegay in arrintan ay meel ka dhac ku tahay xasaanadii xildhibaanada. Anaga safarku ma aan socon, waxaan ahayn xildhibaano oo hadda shirar kule aragtay hodelada dhinaca airport marka loo baxo. Kuwada waxaansan mid ka mid ah daan shaaca ka qaaday hodeladaradhais oo guddiga runtii maaratay wadahadalada runtii Soomaaliya iyo Somaliland waan xubin ka ahay iyo diiba maaratay howlo kale oo iyagana daraabay xildhibaanadu iyagana marmarka qaar ee xagga iyo dadka caadiga ah ee ugu socdaali karaan hodeladaasi iyo maaratay xafiisyada ee isla wadada ee caadiga ee nambar afar maaratay marka laga leexday si aada airportka ayaa waxaan ku ahay dad u sii socda maaratay shaqadaasi, balse waxaan la kulannay in maaragtay la yiraahdo labadii ciidan ama istaafyadii maaratay in la yiraahdo ama ilaaladii maaratay reeba oo meesha keliya maaratay idinka unbaa mari kartaan, laakiin waxa la ogol yahay oo ilaalo idinkaasi wadanaysaan ma jirto. Meeshana la leeyahay in aan ku haraano waa meesha nambar afar baabuurta iyo bajaajyada iyo maaratay intaba ay tahay meel aanan u kala aragtay soconayn oo ay iska tahay meel bulshaa arrintaasna way noo cuntami weyday. Marka meesha magaceed baa lyidhi xildhibaanedhoor control baa taala kilomitr four, marka ma waxaa sheegaysaa kan sahal u dhow airportka markii loo socda controlka ugu horeeya? Aad iyo aad kaas waay controlka si laba control oo isku degan oo aan wax dheer maaratay dhexdooda ku jirin ayaa meesha sida aad cabta ka waraysaan ayaa meesha aad ku arkaysaan. Kan hore si caadi baa maaratay ay noo gudbiyeen oo ID iyo sida ayaga nidaamka maaratay checkpointyada askartaba ay samayso, markayna ogaadeenna wayna fasaxeen. Markii kale qolada iyagana markaa ku aadeen hotel Afriig la gaarayna waxaan kala kulannay maaratay erayadaas annagana inaan la muranno iyo hadal badni ma aanu samayn, amarkaasaan qabnaa iyagana wax ka badan way loo dhaafi waayeen, balse laakiin arrimahaas iyo baryahan dambaba arrimo kale isa soo taraaya kulmihii waxay ahayd mid u baahan inay dowladdu ay wax ka qabato ay arrimahaasina aan u aragno in ay noqon karaan. Marka sababta amarka loo siiyey miidan la wadaageen oo maanta un aad u aadi weydeen oo markii hore uga gudbi jirteen? Haddee annaga sideedaba baryahan marka hadda aan sida aan hadda hadalka ujeedka badi markii horena aanan tixraac ku samaynin waxaa iska jiray dhibad oo soo noqnoqonayay oo ilaalada xildhibaanada la joogto siba haddaan aniga aan si gaar ah oo aantayda ummadda maaratay ugu soo bandhigo. Yacni waxaa sida dowladduba ay u samaysay barnaamijkii tirakoobka ahaa ee aadkana u wanaagsanaa waan soo dhaweynayno oo biometrika ahaa inay ciidamadu ayaga tirakoob lagu sameeyo meesha ay kala joogaan leh si sharciga waafaqsan oo ay lagu maaratay ogyahay oo dowladdu ay ku siiso xuquuqdooda in la sameeyey.
marka kuwa aanaga libaanada inta u badan waxay u badan yihiin ciidamada qalabka sida gaar ahaan militariga waxa hadda koor la yiri wax alaal wixii military ah ka soo tagaano libaanada goobaha maartay difaacana maartay ayaa xarumahooda halkaas meesha ayay kaga maartay tirsan yihiin ha tagaano iyadoo aanan la siinin wax u bedela ama booliis ama dabad sugid ama maaragtay magaciisii haddii adiga iyaga ay maalinta tagi waayaan in baafil la saaro askar badan oo hadda maanta xuquuqdoodii ay ku maqan tahay oo ilaalaha oo xildhibaano ay la joogaan mid afar bilood ka maqan tahay mid labo bilood ka maqan tahay ayagoona la ogyahay inay la joogaan in la yiri maadaama aad imaan weydeen xaruntii oo markaa laga yaabo inay tahay ama helsaliin ama inay tahay awdhegli ama gobollada maalka cid aad la hadasho oo dowladda ka tirsan maadaama aad xubin ka tahay ma jirtaa oo arintan idinku dhacday aad la wadaagtay taliyihii marka annaga wixii khuseeyey arrimaha dambe taliyihii annaga maanta xooga oo janaal odawaa abuuraas waxa khuseeyey aan ugu tagay way jirtay ee horay ciidamada baafinta la saarayo tirakoobyada marka la sameynayo xeryo ka fogfog oo xamar ka baxsan oo ayaga laylayay imaada markay tagaan aanan soo noqonayn iyo dayac na haysto iyo xuquuqda ayaga ka maqanay askarta inuu xalinayo ayuu noo sheegay wax ay xalismeenna ma jiraan balse way ka soo darayaan oo askarigii maanta ka tirsan bila baydabo waxaa la geynayaa maanta xerasiliin maartay ka tirsan maartay jeneraal gordon isaga ururkii markuu tago maalintii dambe awdhigra laga tuurayaa kii awdhiga hadba tarihii cusub ee la magacaabo wuxuu sameynayaa aniga waxba igama geri kii aniga ila joogo unba aniga ayaan u garanayaa inuu yahay ciidan marka taa waxay keentay inay su-aal la isweydiiyo ay tahay yaa amniga xildhibaanada mas-uulka ah marka laga yimaado midan maanta annaga wada in layska soo celiyo iyo ciidamada meel oo maaratay fagaaraha ku deji ku reebiyo annaga hal wadaan ognahay oo dowladdu si sharci ah naloo sheegay wadada marka mukarama marka loo socdo ninkii madaxtooyada gelaya ciidamada inuu ku reewali oo cadde hadduu ka yimaado dhinaca marka mukarama ee wadadeeda haddii uu ka yimaado dhinaca maaragtay daljirka daasanna inay ciidamada hadduu madaxtooyada gelayo uu meesha uu ku reebo haddii aanu gelaynin ama uu ka yimaado dhinaca ceel gaarto isagana ciidamada meesha jooga uu ku reebo waa marka madaxtooyada loo socdo haddii madaxtooyada aana gelaynin ama xildhibaanka ama ciddii kale ee ayada mudan inay la gudbayaan oo ciidamadooda jaada laakiin hata haddaad madiina xataa adigaad u socotid ee guriga kugu yaala wadajir nambar afar baad ku dhaafaysaa ciidankaaga yani oo adoo nambar adoo xildhibaan aan ugu tahay annagada welibaysha aan ku dhufanayna inay qaarkood ay ciidamo ay tiro badan oo iskara gudbayaan oo baabuurta quuqanada u saaran oo waxay igan garan karin waabaasanta marka waa kuu soo gabagabaynayaa dhibaatada adigii hadda kugu dhacday baarlamaanka soomaaliya xubno kaleo ka midna way ku dhacday waxaana laga yaabaa inay sii jirto haddaana xal loo helin laakiin hore waxaa u qabay dadka soomaaliyeed ee aad matashaan haddii aad hore uga aamusteen maanta idinka idin soo gaartay soo uma muuqato xildhibaan wax idinka ay isu keenteen oo markii horeba aynan wax ka qabanina xildhibaanadu annaga waxaa waajib nagu ah in aan ku ixtiraamno hay-ad weliba shaqada iyada ay leedahay annaga ciidamada qalabka sida dhammaan kama tirsanayna eed saraakiisha oo dhan ayaga u ah maartay madax ama maaragtay hawsha ay hayaan dalka ay u hayaan dad annaga ku ah maaragtay manii egenis annaga haddii qof uu isaga dadka ama dowladda dhexdeeda uu ka wado nidaam oo khilaafsan oo aanan ogeyn maanta taliyaha ciidamada qalabka sida waa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya wasaaradda marki la yidhaahdo wasiir bay leedahay haddii talis la yidhaahdo talis weliba wuxuu leeyahay haddii boolis yahay hadduu asluub yahay hadduu nabad sugid yahay hadduu milatariga uu yahay mukarta ama boolis waxa waa meel loo hagaagaa jirta laakiin amar waa la bixiyey lagu dhahay oo ciddii bixisay aan la sheegayn iska hor imaadka keenaya laftirkiisa ee abuuraya dowladda dhexdeeda iyo is-aamin darro iyo tuul
waayo xilibaanka labada askar asiga ee u saaran maaha in maanta ay ka fadli badan yihiin kuwa lagu ilaalinayo xarumaha dowladda maxaa yeele anaga wixii socdo weliba jaa aanan dowladda iyo madaxtooyo iyo maanta mas-uul sare aanan laga filayn ee wadada dheer ee un d b horumartay iyo hotel afrika aad sheegaysa ilaa iyo wadada maarata caadi madiina shacbiga sii marayo in la yihaahdo xildhibaan labadaada askari amniga maaratay si ay lid ku yihiin oo kale ee ku reeb xildhibaan maxamed cumar dalxa oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayuu kaasi ah saaxiibyaal markana magaalada muqdisho maanta waxaa soo gaaray wafdi ka socda waddanka kenya waxa ayna kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee soomaaliya dhinacyadu waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee u dhexeyso labada dal war saxaafada laga soo saaray villa soomaaliya ayaa waxaa lagu yiri madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka kenya kuwaas oo soo gaaray magaalada muqdisho waxayna dhambaal ama ay fariin uga wadeen madaxweynaha waddanka kenya hura mobai kiyata madaxweynaha ayaa la wadaagay wafdiga dowladda kenya ay soo gaaray maanta dalka muhiimadda ee leedahay kamira dhalinta dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amni dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee si wada jira uga bixi karaan labadan dal isagoo la sheegay in madaxweynaha soomaaliya u rajeeyey dowladda kenya ee dhankeeda ay ka fuliso dhammaan waxyaabihii lagu heshiiyey waxauna sidaas oo kale fariin u dhiibay wafdiga kenya kuwaas oo dalkooda la wadaagi doona madaxweynaha ka jira waxa ay sheegeen in wafdigan soo gaaray maanta magaalada muqdisho uu dhabaha u xaari doono in laga miro dhaliyo waxyaabihii dhinacyada isku afgarteen ee ahaa in meel isku mida looga soo jeesto waxay ugu yiri argagixisada iskaashi labada dal ahna la sameeyo si dhaqaalaha dalalkaas uu u horumaro bulshooyinka ku noolna ay u helaan faa'iidooyin wafdigan ayaa imaanshooda wuxuu ku soo beegmayaa iyadoo xiiso siyaasadeed iyo mid amni oo xoog leh u dhexeysa waddamada kenya soomaaliya oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahintaba isu marsiinaya eedeemo la xiriira khatar ka jirta gobolka gedo